shirweynaha shaqo abuurka heer qaran ee dhalinyarada Soomaaliland uu furay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo lagaga shiraayay sidii dhalinyarada Soomaaliland shaqo loogu abuuri lahaa ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah kuwaas oo waqti weyn la geliyay waxaana noqon doona qodobo taabagal ah oo sahli doona in dhalinyarada Soomaaliland shaqooyin loo sameeyo waxa iska kaashaday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo hay'adaha Safta Children iyo Lido waxaana qodobadan u akhriyay warbaahinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu horeen waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo Cabdi Axiis Ciid Salaax sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan baad saxaafada uga ilaamino shirki shirweynaha heer qaran ee shaqo abuurka oo inooga qabsoomay laba maalmood isku xiga hotelka Mansoor. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh in siiyay nabadda jiritaanka ummadnimo iyo xasiloonida aynu ku naaloonayno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna shirka ay nagala qayb galay. Waxa kalaan u mahadnaqayaa wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada wasiir Hinda runtii waxay muujisay karti ka go'naan iyo hawlkarnimo intii aan wada shaqaynaynay mararka qaarkood labada habeenimo aan ku kala kacaynay shirkan diyaarintiisa taasina waa ta keentay in shaqaalihii wasaaraddu iyaguna ku dhiiradaan shaqeeyaan hadh iyo habeen ilaa imikana ay markaas shaqadii sii wadaan maanta marka waxaa noo farxada dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa waxay noo qabsoomay shir guuleystay isla markaana ay kasoo baxeen go'aamo wax ku ool ah isna geesiisa waxaa halkaasi ka hadlay madaxa ugu sarreeya Soomaaliland ee hay'adda Safe the Children ugu horreyn rabbi baa mahad leh halkan isugu kan keenay inoo suurta geliyeena inaynu shir hawlood shirki qaran ee shaqagelinta ee saddexda cisho ahaa qodobada ugu muhiimsanaaye ka soo baxayna kan laga dhawaaqo waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii community culus muujiyay kana soo qayb galay shirka dhalinyarada maadaama dhalinyaradu yihiin ruknada ugu muhiimsan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kaloo si weyn ugu mahadnaqayaa runtii wasiirka Hinda Jaama Xirsi oo runtii wasaaradda iyo wasaaraddeeda iyo guud ahaan wasiiraduba runtii hoggaamin wanaagsan iyo ka go'naansho muujisay gaar ahaan shirkan inuu qabsoomo maadaama ay tahay meelaha ugu muhiimsan ee xagga shaqagelinta laga dhiirigelinayo runtii saddex xisho ayaalka lagu gorfeeyey oo maxsuul aad u culus uu nooga soo baxay waxaan iyagana aad u mahadnaqayaa runtii guud ahaan dadkii kasoo qayb galay daneeyayaashii shirkaasi isla markaa si fiicanna u lafaguray qodobada aynu ahmiyadda saarano haddii la haydhaahdo waqtiyada soo socda oo runtii halkan intii ugu muhiimsanayd lagaga dhawaaqi doono haddii ila haydhaahdo ugu dambeyn waxaa halkaasi ku soo bandhigtay qodobadii ay ka soo saareen ee inta muddada ay u fadhiyeen wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Gaani sidaad wada ogsoon tihiin tan iyo maalintii dawladda cusub ee dalka ka dhalatay 13kii November 2017kii waxa ay ku dhawaaqday in shaqo uu qaban karayo qof muwaadinihi aanu qaban qof ajnabiya isla markaa wuxuu mar labaad ku soo celiyay madaxweynaha sida ay uga go'an tahay inay arrintaasi hirgasho ama ay suura gasho waxay ahayd maalintii uu ku dhawaaqay 29kii August maanta oo ay tahay 3dii Sebtembarna waxaa qodobka koobaad ah wasaaraddu iyadoo gacanta ku haysa dhammaan diiwaangelinta ama tirakoobka ajaanibta dalka joogta iyo shaqooyinka ay ku joogaan intaba in aanu qabanin qof ajnabihi shaqo uu qaban karayo qof muwaadini sidaa darteed waxaa laga rabaa dhalinyarada muwaadiniinta ah ee reer Soomaalilandna inay u tafaxaytaan kaalmaha banaanaan doona inay buuxiyaan waayo qofkan ajnabigihi cid buu u shaqeeyaa wuxuu u baahan yahay marka laga saaro isaga booska cid buuxisa kaalintii waxaa la idinka rabaa idinkuna inaad u diyaar garowdaan inaad buuxisaan kaalinta qodobka labaad waxa weeyaan wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay diyaarisay shuruuc iyo siyaasado kala duwan
oo fara badan kuwaas oo ay u aragto inay suuro gelinayso inay shaqo abuur helaan dhalinyarada qaranka Soomaaliland. Ee number 3 in la kobciyo xiriirka ka dhaxeeya hay'adaha maalgashiga shirkadaha iyo kambaniyada ee loo sidii loogu abuuri lahaa dhalinyarada shaqo abuur looga sameyn lahaa. Waxa ay wasaaraddu iyo dhalinyarada Soonyo markii ay isla lafaguureen ay u arkeen muhiim inay tahay in la isku xiro ama la mideeyo waxbarashada ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku iyo farsamada ay u baahan tahay suuqyada shaqada ee qarankeen. Sidaa darteed waxa qodobka 4 in la mideeyo waxbarashada sare iyo farsamada gacanta. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Sam News TV, Hargeysa.